كدب كلنا يوربعين تي كلها الليل مجال ده ومباصة أورك الصومالي كمين تي قبل كحبتة أو هرك عيي محمد إبراهيم حوري قدومية أوركاسي أي وحى يسق كل يوم بارين هلبان كلا قص دورتهم ديجن كجنجامن يسمون قبلت كمباصة عمر موني أو أي شيء جن إنه كوه الليل هذا لنا عيب عور كريس ما كانا لدكوا لش ذاك سوي كده قبل كوقي بري وحن هلكن سكوب كان كاني inaan ka dhidhino arintii shalay ciid baraza ka dhacday waxaan aad iyo aad uga xunnahay erayada uu ku dhawaaqay MP ga Changamwe Mheshimiwa Omar Mwinyi si khaas ahaan Soomaalida u taageed gareeyay oo ka hadlay oo yiraahday shaqooyinka halka laga bixiyo county ga Mombasa dad aan macnaa asal meesha aan u aheen ayaa la shaqaaleya asoo markaa si khaas ahaan county ga uga hadlaya wixii anaga oo shaqaal oo hadda county ga ka tirsan oo madaxdeena waxaan ku mahadinaynaa governor ayadoo ay saatahay anaga wali nagu ma filno kus anaga yaani khidmada aan mise canshuurta aan bixino wax yar ma aha marka ayda ay saatahay bu hadana si guud ahaan uu ka hadlay wadanka national government bu si toos ula hadlay oo yiraahday dadka north eastern ka imaaday in baa la shaqaaleya muslimiintana qol kasta way leeyihiin oo qabiil kasta muslim waa laga hata mukaanbada kukuyada muslim waa laga helayaa laakiin wuxuu yiri dawladdu waxay u fahansan tahay muslimka inay soomaali ay yihiin marka arintaa waxaan u aragnay arin aad iyo aad u xun oo ulujeeda uu ka leeyahay marka waxaan halkan aan isku keenay isku imaanay in arintaas aan with strong terms yani aan condemn inaan condemn gareyno oo aan arintaas ya ambaareyno yani aad iyo aad aan ambaareyno arintaas waxana community ay codsanayaan inuu si degdeg ah uga cafis u weydisto hada arinta hadii la waayo in macnaha كلي طلاب الله قاضى يا لوجه شيء أنت سبا سكوكين كين بارك الله فيك بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعبد القادر الجيلاني حقيها جود سمال كومينت من باصا سيدا أضياء شهر تي وشيجين وحاس يقولني مدينا عم بارينو هذا الذي أم وقضي كوا حد جود بقى كنا حد جود بيقومي جدا أو كم إذا قومي ده هكونال waddankani Kenya ama ba u dhashay waddankani Kenya ee kasoo yirtay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Jamgaamo ee magaalada Mombasa Umar Muye hadaanu nahay qoomiyadda Kushaytek guud ahaan waxaan si xoogan uga soo horjeednaa ama ba u cambaareynaynaa dhalil weyn aan dusha uga ridaynaa xildhibaan Umar Muye hadalada qadafka leh ee kasoo baxay waxaanu ka dooneynaa ma aha ka rajeynaynaa ama ka codsanaynaa waxaanu ka dooneynaa inuu ka bixiyo cudur daar isla markaana uu raali geliyo qoomiyadda weyn ee Kushaytek assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waxa la yiraahdaa Mustaf Cabdi Dhaqane waxaan ahay jaamanki Job Constitution meeshan waxaan isugu imaanay maanta isugu imaanay raaxa iyo furaaxad ilaa waxaan isugu imaanay arrin aad iyo aad noo taabatay oo ninkii aan u malaynayn inuu walaalkaanaga uu yahay oo deriskaanaga uu yahay boongiga laga soo doortay Changamwe hadalka shalay ku hadla hadal aad iyo aad noo farxiya ma aha hadal diinta waafaqsanna ma aha taasu ay tahay inuu hal qabiil uu beegsado waa meel asay shariftiis xataa meel ka dhac weyn u tahay taasaan isugu imaanay inaan cambaareyno aad iyo aad anagu uga xumaanay haddaan nahay Kushayt community of Mombasa county taas waxaan leeyahay muxuu ahaa intii aan xanuunka naga qabtay tan kale waxaan farin u farayaa Kushayt inta ku nool Kenya hadalkaas hadii aad maqashaan raalli ahaada annaga Mombasa inoo daaya annaga isugu keen filan
يعني كان فضلا وحنك عطينا بيون جوزي كوشيت الله هسأ أمك عابي نوستن سبوتر كينا يعني كربنا وسوى نيكان ناشنال جوفرمنت أيو محوها آد قتل مامي وير كان هلكا سكو سعودي لكن أنا وين ندبتي سببت سوماليا واحد ترى جير كيسلها جير كما قصلو مركا أنا تاسا ماشي سو كانت عمر موني وح عن بريال لهن أيان كوعتينا إنه عبس كبريو كوشيت حلبان كان أي هذا كان أي قانصدين صومالي تكون القبل كان حبت يجود هان قبل كوقي بريد أي وح وكتشيدين مجال ده من باسا كلن كسند لها إلقمة موسي دبل دك عيدا أو مالنتي حدا هيد لو أبطي فجارها ترش سقيا إحفيز كبرس هابك يسوم القبلة كان باسا محمد عبد بوطان مجال ده من باسا.